ma iba sin sheegay intii mardhow la dhaariyi doono oo baarlamaanku isu ku mid noqon doono guddoomiye maxamed sheekh usmaan jawaari warkaasay mayey warkaasay mayba waaye mayba wada hadal la galay maxamed cali laankii oo maaragtay in sheegada kursigii jawaari lan hoogay yala la hadali xasan sheekh tiimgee la hadalayn damu jadiida la hadali mayba luku gaday luku daad iyay intii soo safir la ka weelo doona 700 kun oo beesana hadal la siyo jawaari lan odayow lan lan baahinyu hello oo kala guura la marahay for oo mayba waaye in sheegada 4.5 ki jinnige gashanki walaan walu ku gudub la fadahay one man one vote barnaamij ee la diyaaray la fadahay dastuur ki la dhamaastir la fadahay saas daraadii jawaare laga marmaan waaye oday la xumaayo marka maadaama saas ata jawaare aqlijay imaskantis iyo nay maaragtay in sheegada walam elentiski jaralan baahni baali aalam kana lunku gada dawladdi farmaaji jawaare maaragtay intii soo tartama an diidi intii hadalan sheega jawaare intii maaragtay kursigi maaragtay lankuun laqan ee wal kale la kuweelay oo maaragtay jawaare saas maaragtay helbaan u soo kanagada yallo ku dhaadhe la fadahay aalamkana sambaatay lu ku diyaarsad la fadahay jawaare inna ka shaqeysado la fadahay ee lankuun meel li jeelo fadahay qorshigaas jira qorshigaas heliskaasayna ee laakin may badhiman hooli maaragtay fulinti bes ee wadhiman marka ee in sheegada wooshara warkeeda sheegasi bariye hiraabti hoobo waa ko bari horhay in kul dheel mutoy waa tii xasan sheel muqtaar roobo mihir naada ana diye u seeri oo mayba waa in sheegada hooli oo proseski socoto maaragtay ilaa hadda maaragtay waliska weydiyahay laakin walaa ana soo bee marka la kaare isla markii hamiin u sugay hiraabti hormay ku soo biyo waqtiin baahanta nidaam aan baahanta wasiiradu waa la sa wasiire madal la si oo maaragtay in sheegada la ansaxi ku dambe mayba waa hoolum hoos ilaahan jeeside lanku markaas waxa walan magacaabo walan magacaabe wal magacaabo ku hubugatan mayba waaye walaajay shilmeedisa markaas la siya ku dambeya mayba waaye in sheegada jawaare helbaan nagade helbaan marka nagade jawaare ku damba wada hadal kale da jar wada hadal kale da jar mayba waaye sheed midowil la hadal isiin mayba la ree adeer u dhigtana si ki jeelna ka fadaana makeen xumeeni humaan makeen hayne dagaal makii oo jiini oday Soomaaliyeed ata lan aqyaareet lan hashageeyeet lan feeleet ee malihiidi may fadaane ee tiimki oo maaragtay in sheegada jawaare humaayeen oo farmaajisay maadaama aad naftirka farmaajisayda ku horjeedi may fadaane intii maaragtay in sheegada jawaare ilka sharaf oo la qiimeey aad is azile shilmeedana la kasi walaagaada qaadato oo oday Soomaaliyeed niignagata hool badan aan intaale kala guura la marahay dastuurka lagu shaqeeyay la fadahay dastuurka wal lagu bedel la fadahay jawaare uu soo waraarsan oo aan xanaagsinni may korsoon helo wayti may xilbaagna mana kiinka diidi ad Soomaali mihiida uu soo leeyay beesa kasto hol la siinay shaqeeyleer masgandis fresh managadaase laakiin jawaare mayba lagu faa'iideysado kore la ka shaqeeyaysado kore oo uu siina habik nagaday marka xilbaag la ku weel ku dambana mayba waaye in sheegada way la karta meelera malhis lan suubi sheed midow u siis azile lan qasaba u malaa u siis azile u siin way la hadli ogoli ogalaadi maaragtay si farsame maaragtay in sheegada hoodey marko wasiiradu la suubi iska azile fada oo u seera mayba waaye in sheegada daroofa jara dartiyo aramaan khaas in kuriyad markaana fiiri alumum shilmada maaragtay lan laabahay odayga mayba waayntiis asiliya diyaarangay sheekadaas marka oo uu isin la hanbandhike sheekada midowl la bahi sheekh shareef oo isku group haayeen oo mayba waayay isku xisbi haayeen aan la seedi sheekh shareef madan la seedi sheekh shareef ha kelb kelbay hasgalan hasgal bedereen sheekh shareef may beereeyaan warniyo hoolada sheegahay tamaa qolme si kasta haato hasan sheekh waqtigeey ma dhamaaysado hasan sheekh dabagadiino fadahay waqti badan ma aragtay ka gali
qarash badan oo ka kale ee mayba waaye in sheekada is asdilay hoolu muwadu kor sheeka leeraw mufadaana meel la sayfidi walaageena weel aan ka aro weel ee maaragtay afka qobsoo leeray.